shirkadda socdaalka bari iyo galbeed ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka furatay xafiis cusub oo shirkadaasi ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay xafiiska cusub ee shirkaddu ka furatay magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro tiro badan oo shirkadda bari iyo galbeed dalxiis ahaan ugu soo qaaday gobolka Sanaag. waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay maareeyaha shirkadda bari iyo galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo wakiilka shirkadaasi ee gobolka Sanaag Maxamed Siciid oo labadooduba ku dheeraaday hindisaha shirkadooda ee ku wajahan isku xidhka iyo fududeynta hawlaha isu socodka dadweynaha reer Sanaag iyo gobolada galbeed ee Somaliland. halka waxa isugu nimi xafladda daafurka shirkadda weyn ee runtii socdaalka ugu weyn guud ahaan Somaliland bari iyo galbeed. runtii alxamdulillah maanta inoo timi bari iyo galbeed. runtii in badan baa gobolka ku yeedhayay ilaa iyo markii gobolada kale la sameeyay, laakiin falillahi alxamdu inaga maanta inoo timi. shirkaddu waxay leedahay policy dheer oo socdaalka ka leedahay iyo policy dhow. ilaahay idankii shirkaddan bari iyo galbeed runtii waxay doonaysaa inay dadkii dib ugu soo celiso regionka ka baxay oo ay qiimo yar oo macquul ah oo aad iyo aad markii hore u jaban oo ilaahay mahadiisa oo ilaahay barakadiisa inay gobolkii dib ugu soo celiso. policy-gooduna waxa weeye inay si weyn oo aad iyo aad u baaxad leh inay guud ahaan dalka uga haqabtirto transportation-ka. policy-ga dheer alxamdulillah ilaahay mahadiisa ay shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah haddii wadooyinku inoo furmaan gaar ahaan kuwa xeebaha oo kale inay shirkaddu socdaalkii ugu horreeyay ee noociisa ah aan u malaynayo geeska Afrika inaan laga bilaabin inay bilaabi doonto mustaqbalka oo ah inay dadku doonyo ku safraan oo ay kaga baxaan gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ilaa Maydh ilaa Xiis dabadeetana ilaa Berbera. runtii waxay noo tahay farxad weyn anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shirkadda bari iyo galbeed anagoo joogna magaalada Ceerigaabo aan ka daafurayno bari iyo galbeed. shirkaddu waa shirkaddii ugu horreysay Somaliland laga bilaabo socdaalka noocan oo kala ah. waa hooyadii shirkadaha waxa ku jira hooyada lafteeda saadka hadalka magaceeda ka dareemaysan in ay dhammaan bari iyo galbeed wadanka Somaliland iyo geeska Afrikaba runtii ay noqoto shirkad ka jirta ayaa qorsheedu ahaa. tii alxamdulillah caawa waa tan ay barigiina keenay. Sanaag waxa weeye waa gobolkii adduunka ugu quruxda badnaa adduunka oo dhan inaynu baro Sanaag weeyaan taasaan ka qayb qaadanaa. waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin iyo xubno tiro badan oo dhankooda soo dhaweeyay adeegga dhanka socdaalka ah ee shirkadda bari iyo galbeed ku soo kordhisay gobolka Sanaag. waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkadda socdaalka bari iyo galbeed oo halka kan ka bilaabi doonta insha Allah taala socdaaladeedii ay gobolada kale ay ka waday. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halka kan ku soo dhaweeyo shirkadda socdaalka bari iyo galbeed maanta laga daafurayo gobolkeena Sanaag gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo caawa laga furayo. run ahaantii farxad weyn bay noo tahay waanu soo dhaweynaynaa. anagu shirkadda ganacsataanu nahay wixii ganacsatana ku soo kordha iyo wixii maalgelin ku soo kordha gobolkaba waanu soo dhaweynaynaa. waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan. waxaanu leenahay tan iyo kuwa ka waaweynaba hanoo yimaadeen insha Allah diyaaradana waanu rajaynaynaa. waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirkad kasta oo horumar gobolka ku soo sameynaysa oo xagga gaadiidku ka mid yahay oo xagga ganacsigu ka mid yahay oo xagga dhismuhu ka mid yahay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii shirkaddan bari iyo galbeed maanta ku soo kordhay gobolka Sanaag khaas ahaan xarunta gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo. waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag khaas ahaan degmada Ceerigaabo inay aad iyo aad shirkadda u soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan. mar haddii bari iyo galbeed ay timi shirkaddeedii xafiisna daafur halka looga furayo 100% baan anagu ku soo dhaweynaa. waxa kaloo aan sheegaynaa inaan uga shaqeynayno oo kala shaqeynayno xaggii nabadgelyada xaggii wadooyinka. shirkadda iyo adeeggan cusub ay soo kordhisay aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhaweynayaa. maanta waxaanu niyaddu noogu samaanaysaa markastoo astiraado safar inaad werwerina aad toos haween safarkii u cabaarto marka taana waxa weeye shirkadda ayaan ugu mahadnaqayaa barnaamijka cusub oo ay soo kordhisay. ruuxaantii wax wanaagsan oo taabagalaba gobol ku soo kordhiyeen
cid walba oo gobolka wax ku soo kordhinaysana barbarkaanu la qabanaynaa gobol ahaan iyo bulsho ahaanba waanu barbar taagannahay wixii talo iyo toodmo aanu tari karnana waanu ku biirinaynaa run ahaantii safarkan aanu soo galnay annagoo baahi aada u qabna ayaanu ku soo galnay kaasoo aanu la-ayn markii hore xaqiiqatan waxaan u marnaba horta gobolkan oo arrimo badan oo annaka dhalinyar ahaan aanu doonaynay oo nagaga xidhna annagoo aanu la-aynba meel aan u marno gobolkii ay shirkadda bariya galbeed ay noo fududaysay ahaantii naguna soo gaadhsiisay sidaasi ayaanu gobolkii ku nimid dalxiis ahaan iyo intiiba aniga fursad bay ahayd iyo asxaab kaloo wada soconayba inaan ka faa'iidaysano barnaamijkan waxay ahayd markii ugu horeysay in arko gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceelgaabo mas'uuliyiintii soo qaban qaabisay barnaamijka ee ka ahado gudoomiyaha xafiiska gobolka bariya shirkadda dhalinyartii kale ka qayb qaadatay dhammaantood iyagana waan mahad celinayna Yusuf Cabdi Xasan Cadde telefishinka caalamiga Universal magaalada Ceelgaabo